assalaamu calaykum soo dhowaada asxaabay caawa waxaan idiin wadaa fidiow ku saabsan faa'iidooyinka naagta kaylada badani ay ninkeeda u leedahay maalin kasta waxaan maqalnaa dhibaatada nimanku ku qabaan xaasaska kaylada badan laakiin caawa waxaan idiin wadaa waxyaabo badan ooraggu ka faa'iidaan dumarka noocaas ah kow ninka qaba naag kaylo badan jiem iyo inuu iscaateeyo toono uma baahna waayo raashinka hal mar, -mar -ka -ka -so -ra -ra marka uu qaato ayay soo weeraraysaa oo qaylo ku bilaabaysaa markaasuu inta rabitaanka cuntadu ka dhammaado abateedkuna ka xirmo ayuu cuntada isaga istaagaa gurigana ka cararaa labo naag kaylo badan ninka qabaa qaraabadiisa aad buu u -uh xiriiriyaa maxaa yeelay guriga toos uma soo aadi karo oo kaylo ayaa ka soo horraysa sidaa darteed ayuu guriga eedooyinkiis abtiyaashiis iyo habaryarihiis ku soo wareegaa isagoo isku dayaya inuu kaylada iyo guriga iska soo daahiyo inta xaaskiisa kaylada badani ka seexanayso saddex ninka naag kaylo badan qabaa araggiisa ayuu laabtaa oo dumarka ma eego sidaasna dembi ayuu uga badbaadaa maxaa yeelay dumar oo dhanba iyadaa nacsiisa جبر إن أي حاس كيسا أو كلا قيلة بدن أيون أيونا أو هيستا أفر نين كانت بدن قبا وحا سناد الله وايو مركزتا أو أي قيلة بلاوذو أما مركا أو قريغة عضو وحودها حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا الله محمد رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله ما إغور أرنكان